maanta aan ku jirno oo ka sii dhigaysa qasab iyo waajib. Xaalad adag baynu ka soo baxnay, qaybsanaan baa jirta. Isteediyadii iyo dowladdii dhexe muddo ayay isla rafanayeen. Waxay u baahan yihiin leadership iyo hoggaan isku wada dadka iyo dalka. Halka uu ka bilaabanayaana waa aqalka sare. Waxaa kaloo jira duruufo kale oo waaweyn oo inagu gadaaman oo aynu u baahannahay haddaynu nahay aqalka sare inaynu indho waaweyn ku eegno. Waxaa jira khataro soo fool leh oo ay kow ka tahay amnigu. Amnigu ma aha ka gudaha oo keliya, amniga qaranka national security. Gobolka aynu ku noolahay, dadkii inagula noolaa rijinkan bariga Afrika iyo Afrikaba, tiradiisi iyo dhaqaalihiisi iyo awooddiisi ciidanba way toban jirmaameen. Dhinac dad baa inagaga wareegsan, dhinacna dowlado 200 milyan ah marka laysku daro ayaa inagaga wareegsan. Waana dabeecadda bini aadamka, qofku markuu lacag iyo awood isla helo wuxuu ku durkaa ama ku sikalaa goofka ama barakada ku dhegsan ee dariskiisa. Waa caan weyn. Soomaaliya maanta waa cariish ama barako u dhaxaysa laba dabaq oo dhaadheer dhexda ugu jirta. Waynu yaraanay, waynu yarnahay, waa qaybsannahay, waa tabar daranahay. Reer Nigeria, igbadu waxay ku mahmaahaan masku haddii uu sun waayo caruurtaa sun ka dhigata, ul ka dhigata. Masku hadduu sun waayo caruurtaa ul ka dhigata. Waxaa warwari ugu jira inaynu ul noqono markaynu waxba iska celin karin, maadaama maanta aan xaaladeennu ognahay. Haddaynaan ka bixin oo aan aqalka sare isu taagin inuu dhiso dowladnimada oo fulinta iyo sharci dejinta isku hayo. Soddonkii sane ee lasoo dhaafay, madax bannaanida ama sovereignty-ga waxay inoo ilaalinayay sharciga adduunka international law, gaar ahaan qodobka labaad ee axdiga qaramada midoobey loo yaqaano UN Charter-ka oo si cad u qeexaya madax bannaanida daleed iyo inaan lagu xadgudbin. Laakiin hadda tiidunida way isbedeshay. Sidii Ruushku u weeraray Crimea iyo Ukraine u weeraray ee Syria loo farageliyey, international law-gii waxaa ku socda pending in la qalluuciyo. Soddonkaasna waxaynu ku soo badbaadnayna wuxuu ahaa xoogaynu inagu leenahay ma ahayne sharcina. Soomaaliya waa dal madax bannaan, yaan lagu duulin, yaan la qabsan, yaan la faragelin. Dunidii sharcigaas waxaad moodaa hadda in la qalluuciyey. Haddaynaan dowlad diskan cusub ee 2022 guntanin, waxaan qabaa inaynu khatar gelino. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee khataraha jira wuxuu weyn food security oo xaggii cuntada ah. Xataa marka khataraha amni ee kale oo dhan indhaha laga qarsado, waxaan indhaha laga qarsan karay khatarta cunta ee jirta. Waana ogtahay in cuntaa dalagii beeraha la sameeyey, ganacsiga ugu weyn ee dalka ka socdaana uu yahay caafimaadka iyo daawada, taas oo laga fahmi karo heerka khatarta ee uu marayo badqabka dadweynuhu. Waxaan senatarada sharafta la ka codsanaya inay hal subax tagaan cusbitaalka weyn ee Digfeer oo ay eegaan kuyuuga dadka raba inay kaalka goostaan intuu leegyahay. Inta kun ee qof ee ka imanaysa gobol kasta iyo state kasta oo Soomaaliyeed ee Digfeer kuyuuga ugu jirta, badqabka dadkeenna markaasaa ogaanaysa. 1 million sanadkii wax ku dhowey arkaan dhakhtarkaas, 1 million wax ku dhow maalintii 2500 ilaa 3000 oo beeshana bay arkaan. Diyaaradu waxaa ugu badanay sidaan waa dad caafimaad u socda. Khatarahaasoo dhan baynu kusoo wajahan. Sidaa darteed, aqalkan oo door muuqda ku yeesha wax ka hogaaminta dalka waxay inoo suurta gelinaysaa 3 ajendi oo waaweyn. Midnimada waqooyi iyo koonfur, ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Hogaamiyaha mucaaradka Ethiopia la yidhaahdo Mareere Guddina, oo noloshiisa intii ugu macaaneed xabsi ku qaatay, ayaa la weydiiyey, Mareero Oromiya horta ma ka go'aysaa Ethiopia? Dabadeedna kelmad cajiib ah buu yidhi. Oromiya buu yidhi, stand for Trump of Ethiopia. Stand cannot succeed. Only branches can fall of the stand. Oromiya waa jirid. Jiridu ma qoodo. Jiridu geedka kama qoodo. Saameyna saxay Oromiya go'i mayso. Anoo waxaan aaminsanahay Somaliland were roots of the Somali state. Somaliland waa xididadii geedka qaranimada Soomaaliyeed. Geedku xidid la'aan ma baxo, xididkuna keligii geed ma noqdo. Geed
xidid la'aan ma baxo, xididaduna keligood ma noqdaan. Waxaan isleeyahay inay lagama maarmaan tahay midnimada. Labadii Jarmal intaanay midoobin waxay ahaayeen laba dalo jira oo la aqoonsan yahay, East Germany iyo West Germany baa la odhan jiray, laakiin waxay ku tirsanaayeen dalal kale. Way midoobeen, gacmaha isqabsadeen, cududoodii iyo ciidankoodiina way mideeyeen, kadibna waxay noqdeen dalweynahan Jarmal wixii 1990-kii ka dambeeyey ee maanta ah dalka lixaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Midnimadu sharaftaasay leedahay. Midnimo la'aan waa la guuldaraystay, waa la daciifay. Midnimo la'aan qarannimo way dhismi weyday oo way taabageli weyday. Sababtaas oo midnimadu waa sida hal jir oo kale. General Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Soomaalida ayaa hargeysa tagay dabadda. Waxaa la weydiiyey siduu u arko in Soomaalidu kala tagto. Wuxuu yidhi, intii shafarood la noqon lahaa waxaa ka fiican iyadoo hal feer la noqdo, saa la isku noqdo. Shan farood waxba iskama celin karaan, laakiin hal feer waxba isku celin karaan. Laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah badbaadada iyo aasaaska koowaad oo ku dhisan dowlad dastuur ah oo loo dhan yahay ku iman mayso hadal. Waxay ku imanaysaa midnimadu waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay hiir, waxay u baahan tahay nafar. Midnimadu waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan. Waa haddii wada jirka iyo horkac dalkeennu inuu uga muhiimsan yahay xil maalmo yar lahayo. Waa haddii ay naga dhabtahay inaynu badbaadinno jiritaankeenna in haysta. Waxaan midnimada carabka ugu adkaynayaa. Waxaan aaminsanahay baahida aan midnimo u qabno maanta ayay ka badan tahay, sababtoo ah lixdankii waxaynu isla doonaynay shanta Soomaaliyeed oo dhan. Maantana gudaheenni baa isteediyadii sii kala fogaanayaan marka lagaba tago Somaliland iyo Federaalka.